بسم الله الرحمن الرحيم دهور نمو ونأكسان أخبارات كالريديو كلمية ما انتريدين هايانا وحاو قوة وين حجيدة سوماليات سنة كان حجي أو شاقي إن أيكو حنبينهين دالك سعودية الروتا إنجنير يريسو وصدح سنة كدب ولي عدالات أرادين يا أبوه دومانتا وكلالة بضو كوني ساقالي طمانكي كل انتاي قرح كدعا يحرونتا قبل كبنادر مدحوينها الصومالية ومانت لكل مي مدحا هيئة دقرقار كبني آدن نمد أقابل سن مرايكنكا محكمة دعيدة مدى قلب كسيدة ومانت مقالة عبود واقب اللابي دقيسي قد دعوة لحرير تدل كي لو قيستي تليكو حيقين كي نسا اقل مدوك مدحوين كو حيقين كبونت لان او ديب شقادة اغوف السحاي وزير ذي او شقادة هوري او جوجيه sidee isticmaalka baraha bulshada saameyn ugu yeesheen goobaha ay dadku ku kulmaan waa warbixin warkeena aad ku maqli doontaan maxkamada sare ee dalka Cumaan oo go'aan ka soo saartay kiiska markab dhuxul siday oo la sheegay in ogolaansho ay siisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ruushka oo markala duqeyay dakad ku taalay Ukraine kadib heshiis dhawaan ay wada gaareen Ukraine iyo Ruushka iyo ciidamada Israa'iil oo weerar ku dilay muwaadiniin Falastiiniyiin ah. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la dhuhur wanaagsan dhigaystayaal waa ahad 24ka bisha 7aad ee July sanadka 2022 waxa dhigaysteen qodobadii wararkeen ugu waaweynaa markaan ku soo dhawaaday iyagii oo faahfaahsan waxaan si wada jir u soo jeedinayaa Umar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiye Hussein Cali Xasan Maxamed Hussein ayaana warkeena soo saaray qaar ka mid ah xujeeyda Soomaaliyeed ee sanadkan nasiibka u yeeshay inay soo xijiyaan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku xanniban yihiin dalka Saudiga luul adan ayaa warkan faafaynaysa qaar kamid ah xujeeyda sanadkan xajiyay ayaa la soo wariyay inay ku xanniban yihiin magaalada Makka ee dalka Saudiga arintan ayaa la sheegay inay salka ku hayso isfaham darro soo kala dhaxgashay qaar kamid ah ajensiyadaha la shaqeeya shirkadaha diyaaradaha iyo qaar kale oo kamid ah dadka xujeeyda ah taas oo keentay inay maalmo qaar kamid ah xujeeyda ku xayiran yihiin magaalada Makka ee dalka Saudi Arabia mid kamid ah xujeeyda sanadkan oo dhibaatadaasi wajahay ayaa idaacada kulmiye u sheegay inay halkaas ku xayiran yihiin iyo in kooda bisha soo socota laga saari doono hoteelada ay degan yihiin waxaan ku suganahay dalka Saudi Arabia qasatan magaalada Makka jooga meesha xaalad daran oo aad u xoogan ayaa ka jirta xaalad aad u adag oo muraantii aan laga sheekeyn karin oo dadka xataa inay ku dhiiradaan warbaahinta la hadlaan inta habeen oo alkeeddu la qaada dhaxal lagu daadiyaa oo airport-ka iska dhex fadhiyaan waxyaabaha ugu daran oo raantii aan la kulmay waxaa ka mid ah in dadka sahaydii ay ku noolaayeen oo ay wax ku cunayeen ay ka go'day dad la dhahay biriyaha bixay isdiyaari sahaydii ay isteen ku adeegtay ah hotelka jooga oo la dhahay waa baaqdeen oo aniga baa ka mid ah walaashada ugu xoogan wuxuu ka jiraa hadda dadkii sahaydii waa ka dhamaatay wax la qaaday ma lahan hotelada hadda aad degnaana kooda bisha sanadka cusub ee hijriyada dhalan doonta waxaa bilaaban doonta cumradii caadiga ahayd dadka hotelada waa laga saari doonaa oo dadka la hor laga keenisa doonaa cabsi iyo walwal xoogan ayaa jira dadku ku dhiirilaya xataa inay baraanbaxaan oo ay u tagaa wasaaradda xadka ee dowladda Saudiga xaaladu marka dambeysa way kasii dareysaa hoteladii la keenay ee wiili qaarkood joogaan qaarkoodna elaboradii muxuu ahaa ay ka duulayaan sida elaborka jidda ay dhex fadhiyaan qoraxda cadceedda markaas ay ugu dhalataa ay ugu dhacda maagaha keenoo biryaha baxaysaan oo muxuu ahaa qaar ka mid ah qoladii la soo qaaday ajensiyada laakiin sidoo kale ajensiyadii dadka lacagta ka qaatama ogola in ay sidoo kale muxuu ahaa diyaarado kale ay kireeyaan ama dowladda Soomaaliya baaqan la gaarsiiyo haddii aad taadna warbaahinta aan la hadalno oo dowladda baaqa gaarsiinana qaar ka mid ah hoteelada deganta oo dad ajaanib ah ayaad ku ogolaanayaan inaad taleefankaaga aad xukun gudbiso aniga kula hadlayso qorsdooni ayaa xaqdirtaa xukunka ku gudbinaya wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa horey u sheegay in sanadkan dhibaato weyn ay ka mareen maaraynta arrimaha xajka inkastoo markii dambe uu sheegay inay ka gudbeen caqabadahaasi balse cabashadan ay qabaan qaar ka mid ah xujeeyda ku xaniban dalka Sacuudiga ayaa ah mid hor leh oo u baahan in xal loo helo
عرور تقدومي هوري إيه قبل كبنادر إنجنير يريسو ويا سدح سنة كديب ولي عدالت الرادين يا أبوهود أو مانتو كل سنة كي لابوكون سغالي طبانكي كل انتي قرح كدعي حرون تدولة دهوسي إيه قبل كبنادر على علم سلاد إيا كورمية مالين أربعة مانتو كل أفري لباتنكي بشي جولاي سنة كي لابوكون سغالي طبان حلي قلبة أيا قرح اسمي ذا منه وحاو كدح دعي حرون تمامل كقبل كبنادر waxaana qaraxaasi ku geeriyooday Allah u naxariistay masuuliyiin badan xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxa socday kulan uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso waxaana dhaawac culus oo qaraxaasi ka soo gaaray injineer Yariiso uu ugu geeriyooday dalka Qatar koodii bishii August ee sanadkaas dadkii qaraxaasi ku geeriyooday ayaa waxa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Cabdiciis Sabaax Cabdullaahi Asad gudoomiyaha degmada Waabari Mahad Cilmi gudoomiyaha degmada Shangaani Sahra Sheekh Maxamed Sahra Margeysi agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdi Fitaax Alane agaasimaha shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdullaahi Dheere iyo la taliyay dhanka sharciiga Xasan Sabriye kadib markii la aasi masuuliyiintii uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa jiray hadalaheen badan oo ku aadan nooca uu ahaa qaraxa hase yeeshee dowladdii Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay isqarxisay haweenay ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir balse aysan jirin dad ilaa iyo haatan maxkamad loo soo istaajiyay qaraxa ka dhex dhacay xarunta gobolka Banaadir 24kii bishii Julaay sanadkii 2020 sanad kadib qaraxaasi keenay waxay wareysatay Basmo Aamir Jakeeti oo goobjoog u ahayd maalintaas Basma ayaa ka sheekeynaysa 3 sano kadib musiibadii maalintan dhacday xaaladda markaas hadaan ka hadlo saacaddaas in yuriisto Allah uu naxariistay maalintaas waxay noo ahayd maalintii ay subaxdii shaqadii aan ka bilownay soo dhaweynta ergiga qaramada midoobay ee xarunta aqalka dawladda hoose aan ku soo dhaweynaynay munaasabad aad u weyn ee xarunta ay ka jirtay kadibna aan maalaca macalin Nuur aan iskuula tagnay annagoo inta dhimatay qaar ka mid ah ee gudoomiyaha gobolka meeshii ay xaflad ka jirtay oo lagu soo dhaweynay jaamacadda dalka Suudaan ka yimideen kadibna meesha ka soo ambaqaadnay haddana saadkii aan isku wada nimid xaruntii aqalka dowladda hoose oo ku diyaarsanaa agaasimiyaashii la taliyaashii gudoomiyaasha degmooyinka ee loogu hadlaayo sidii horumarka caasimadda iyo shaqada barnaamijka tubta gobolka Banaadir ee loo wada fadhiyey ayay ahayd dhibaatada meesha ay ka bilaabatay ee nagula dhacday sababtoo aniga maalintaas maalin waxay igu ahayd aad iyo aad ii xanuunjiyey aadna aan u dareemay xanuun aan la soo koobi karin ilaa iyo hadda xaaladdaasi mar walba aan soo xasuusto markaan habeenkii xasuusto xataa hurdada iga haada. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegtay inay sameynayso baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan qaraxa hase yeeshee ilaa iyo haatan lama soo bandhigin. Natiijada ka soo baxday baaritaankan oo u muuqday mid afka un ku ekaa 3 sano kadib dowladda Soomaaliya cadaaladda muhur keeni doontaa haddii ay jiraan dad lagu tuhmayo inay soo abaabuleen qaraxaasi maadaama ay adag tahay in si fudud qaraxa lagu geliyo xarunta maamulka gobolka Banaadir sida dad badan ay qabaan. Maxamed Cabdiraxmaan Yariiso waxaa dhalay Allah u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir dhowr mar ayuu fagaarayaal ka sheegay in aabihiis uusan helin cadaalad isaga iyo mas-uuliyiintii gale ee qaraxaasi ku geeriyootay. Hadafkan waxay tahay in aan u xusno aabba Allah u naxariistay iyo shahaadada kala isla markaasna aan ka fakarna qaabkii ugu haboon aan xusi karno oo aan cadaalad u keeni karno dadkaas. Qaabkii ugu haboon ani waxa ila tahay in aan siday wada shaqeynayeen wanaagay ku shaqeyn jireen waxyaabihii fiicnaa ee qaban jireen in aan wanaagaas inaan sii wadno oo aan dadaalkaas aan sii xoojino. Sidaas awgeed sidaan hore ballan qaade aan intii naf igu jirto waxaan idin ballan qaada inaan idin dadaali doono horumarka dalkan sida aabahay ku dadaali jiray. Waana sharaf weyn wa ite runtii intaas kadib waxaa rabaa inaan u mahadnaqo id walba qaasatan mas-uuliyiinta fara badan oo meesha fadhiye oo runtii garab weyn ii muujeen. Dabcan geerida aabba ka bacdi mugdi badan aan galne laakiin waa nasiib wanaag inaan helo garab weyn oo runtii booska aabba ii buuxin karo oo runtiina hamniga aan lahaa oo hamniga aabba ii lahaa oo aad iga dadaalo siin sidaa meel fiican aan gaaro waana kuma santiin runtii mar labaad mar saddexaad ayaan idin maanaqaya. Koor inta uusan qaraxa ka dhacdhicin galabnimadii 24kii Julaay 2019 xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa duurnimadii maalintaasi booqasho ku tagay wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan.
xilli maalintaas ay soo baxayeen warar badan oo sheegaya in jeedka qaraxa uu ahaa ambaasadorka dadka Soomaaliyeed ayaan wali quluubtooda aysan ka go'in mas'uuliyiintii ku nafuuday maalintan waxaana xusid mudan in barmado weerarkan uu ku yeeshay qoysas iyo qaran Soomaaliyeed kuwaas oo waayay hal door xilligaas muhiim ahaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto maanta munaasabado lagu xusayo dilka mas'uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir waxaana ka qaybgalaya ururada bulshada rayidka iyo madax kale oo heer gobol iyo heer dowladeed ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxa hay'adda gargaarka Mareykanka USAID ee Soomaaliya Dunjire Samantha Power madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Mr Power qorshaha muhiimka u ah dawladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka kalluumeysiga xoolaha iyo beeraha iyadoo oo mudnaanta la siinayo sidii loo horumarin lahaa ama markaa looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadnimo loogana bedeli lahaa arrimahaasi maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageerida iyo garab istaagga hay'adda USAID ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed isaga oo ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha dhinaca kale Mr Power ayaa ballanqaaday in hay'adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa $470 million taasi oo ka dhigaysa lacagta ay hay'addu u qoondeysay Soomaaliya $668 million deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta magaalada Caabud waaqi ee gobolka Galgaduud ka bilowday dhageysiga dacwad la xiriirta dilkii loo geystay talii ku xigeenkii Nisa ee maamulka Galmudug Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ino soo diray maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa gudaha degmada Cabud Waaqi wqooyiga gobolka Galgaduud waxaa maanta ka bilowday dhageysiga eeda loo haystay eedaysan Axmed Cabdi Aadan Axmed Deere oo loo haystay dilkii magaalada Cabud Waaq lagu geystay alaawna xariistay Faar Cumar Geele oo ahaa talyaha ku xigeenka taliska nabad ugu deesay doonka qaranka qaybta deegaanka Galmudug iyo walaashay Saxaag Cumar Geele dilkaas oo bilowday toddobaadkii tagay ka dhacay gudaha degmada Cabud Waaqi wqooyiga gobolka Galgaduud waxaa fadhiga maxkamadda maanta ka qayb galay saraakiilka ciidamada qaybooda kala duwan sida militaryga Soomaaliya gaar ahaan qaybta koowaad taliska nabad sugu deesay doonka qaranka iyo ciidamada booliska ee ka howlgalay qaybo ka mid ah deegaanka Galmudug gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug gaashaan la sare Cabdulla Abuukar Xasan iyo xeerariyaha guud ee maxkamadda iyo xubnaha ka tirsan maxkamadda dalshiga koowaad ciidamada qalabka sida militaryga Soomaaliya ayaa shalay gaaray gudaha degmada Cabdu Waqsi loogu fariisto eedda ka dhanka dilka talee ku xunka taliska nabad sugu deesay doonka qaranka iyo goor walaashiis ahayd waxaana kiiskan loo haystaa Axmed Cabdi Aadan Axmed Deere oo ka tirsan qaybta koowaad militariga Soomaaliya isla markaasna ka hawlgashay deegaanka Galmudug waxaana gudaha degmada Cabud Waaq maamil la soo dhaafay ka socday baaris ay wadeen qaar ka mid ah garsooriyasha maxkamadda kala duwan ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya kuwa federaal iyo kuwa maamulka Galmudug waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan maxkamadda ciidamada qalabka sida goona ka soo saarto kiiska dilkii talee ku xogga taliska nabad sugu deesay sirdoonka qaranka qaybta deegaanka Galmudug Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaado madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland waxa uu dib shaqadii ugu fasaxay wasiiradii uu shaqada ka joojiyay Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shaqadoodii u fasaxay laba ka mid ah wasiirada Puntland kuwaas oo horay ugu sameeyay shaqo joojin kadib markii uu sheegay in ay talaabo ay qaadeen oo ku saabsanayd garoonka diyaaradaha ee magaalada markaasii Boosaaso oo ay ka joojiyeen Saciid Salaad oo ah gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda dulista iyo hawada ee garoomada Puntland iyo wasiirka degdegaha Puntland ayaa shaqadii dib loogu fasaxay oo lagu celiyay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka Puntland labadan wasiir ayaa shaqada looga joojiyay amar diido ay sameeyeen waxay sidoo kale ku eedaysnaayeen dhacdadii lagu celiyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo xog lagu helay in ay ayagu joojiyeen dhowr jeer oo madaxweyne ku xigeenku sameeyay xalal qaadis iyo shaqo joojin ma suurta galin waxana intaba ka hor yimid madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani oo markaas intaas ku sifeeyay arin sharci darro ah
hase ahaatee maalintii shalay ahayd madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Hiddin ayaa dib u magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug Faisal Cali Maxamed kaasi oo bishii Abriil uu magacaabay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash kadibna uu madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Hiddin uu sheegay inaan haba yaraatay digrootooyinka uu soo saaray madaxweyne ku xigeenka aanay waxba ka jirin warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ee shaqada dib loogu fasaxay labada wasiir ee dulista hawada iyo waliba soo kala dekedaha ayaa waxa uu muuqataa in xal laga gaaray arintii uu shaqada kaga joojiyay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash Saciid Xasan Faarax KNN wararka Puntland sidee ayay isticmaalka baraha bulshada saameyn ugu yeesheen goobaha ay dadka ku kulmaan waxa warbixintan ku eegay wariyaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi baraha bulshada waxa ay noqotay meel kulmiisa dad kala duwan kuwaas oo ku nool daafaha caalamka balse waxaa jira dad badan oo waqti geliya barahan oo aan ka dhaxlin wax faa'iido ah halka kuwa kalena ay aqoon ka kororsadaan dhaqaalana ay ka sameeyaan balse labadan qayb aynu soo sheegnay waxa ay ka midaysan yihiin inay waqti badan geliyaan isticmaalka baraha bulshada maadaama aaladan ay noqotay mid casri ah dunidana si weyn ula jaanqaaday warbixintan waxaan ku eegi doonaa sida ay baraha bulshada ay saameyn ugu yeesheen nolosha qofka sida caadiga ah iyadoo laga duulayo saameyntaas tan ugu weyn ay dadku wajahayaan ayaa ah isla markaana caqabad ku ah in asxaab ay ku wada balamaan goob iyagoo raba in ay ka wada hadlaan amuur u gaar ah balse waxa inta badan dhacda in hadafkii ay u wada yimaadeen uu meesha ka saaro isticmaalka hadaba qaar ka mid ah dhalinyaro wada fadhiisa goob ay isugu yimaadeen ayaynu la hadalnay sidoo kale saaxiibadii aan la kulanay ayaa intoodii badnaa ka sinnaa isticmaalka baraha bulshada balse intooda badan ayaa inoo sheegay in isticmaalka barahan ay la qabsadeen haddii waqti la soo hore oo loo waxay balan isugu imaaday waxaa loo baahan yahay horta in mowduucii loogu imaado in lagu hadlo haddii laakiin waqti la isticmaalayo mobile smartphone ah ma ahaba in lasugu imaado maba ahayn ba qof walba waxaa fiican in guriisa joogo marka dhibaatay ku leedahay aniga aaminsanahay sida aan fikradeeda aniga qabo dhibaatada ku leedahay marka waxaa ka mid ah laba dhibaato kusoo kooba ugu muhiimsan koo horta meeshaasi dhibaatadooda ka dhalanaysa waxaa waqtigii oo aad cariiri u ahaa oo meeshaas ku beerdaroobayo een waqtigaas oo macnaha si maala yaacni kulumaayo oo mowduucii qaarijin mowduuc laga hadlaayo ama mowduuc ka duwan mowduucyadii kale ee meeshaas imaanaayo dhibaatada kale ay ku leedahay waxa waaye ajendihii ama wixii loo balansanaa laftigeedii oo laga hadlo baahna meeshaasi lagamaba hadlinbo oo waxaa ka imaanaysa natiijo la'aan marka dhibaataas ugu weyn asleey aniga in mobile smartphone ka in la isticmaalo oo am social media khaasatan baraha bulshada aad loo isticmaalo ha aniga waa la kulmay because of dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ahay waa qolleba saameyn ugu yeelay qasab waaye waana sameeyaa marka qaar xitaa ma dhihi ma ka marliba dadka sameeya ka mid ahay in ayo maxyaabo jiraan ina isboojeyo waxaana keenayso ama mowduuci laftigeeda xiiso ku heenin saas darteed wax laga yaabo ina mobile smartphone ka aad iska isticmaasho asaga ka dhigtid weel aan saas u sababeynaya marka waxa arkaysa dad xitaa oo aad la balansantahay oo xog muhiima aad dadka kala qaatin oo xogti kala qaadan weysin oo waqtigii saas inta kulmo dan dhowta dhaadin waniyo maanta waxba ma kala faa'iideen maana kala xitaa la balamiya way dhacdaa ha dabcan qorshe cad ay jiray oo maana sababtoo ah waxa waay ina meesha sawiro ku galno misna waqti ku wada qaadana wallahi horta ninka mobile ka haysto wehel kale uun baan aan dhigi karaa sababtoo ah waxa waay kan inta ku joodo haduu ka dambe markaas war rabaa qof la sheekeystay laakiin annagu saas ku fulno isla hadlayna arkayna mar marka qaar waxa keenaysa qofku WhatsApp ku jiraa TikTok hadana wax la dhaho waxa jira 24 hours qofku ku jiraay wada ka caajisaynin ay jirta marka la fiiriyo dhibaatana way leedahay faa'iidana way leedahay marka labada dhinac la fiiriyo sababtoo ah haddii aan faa'iido koor mar faa'iido waxa weeye qofka weel uun baahanaysid taleefankaas aad daawanaysaa maanta qof kula fadhiyo u sheekeynayna arkaysa waxa keenaysa wehelaanta iyo inta ku mashquulsanta xitaa mar marka qaar waxyaala oo cabsi ah hadda meel joogtid ma dareemaysa inta kan kan wehel ku yihi middeeda labaad oo tahay faa'iidadarada waxa waaye inuu waqti ka lumiyo oo aad wixii qabsan lahayd aadan qabsan karin iyo inaadan micnaha waqtiga aad jiifin jirta aadan jiifinaynin inaadan indhahaaga xitaa oo sidii hore aad waxa u arki jirtay yaraanta yaraanayaan yaa faa'iidadaran ah wallaahi horta badanaa horta waa wada joognaa laakiin maqan joog hadda maqashay tan camal waa wada joognaa oo waa sheekaysanaynaa laakiin ninkii oo maqan ninkii kuu sheekeynaya oo maqan arkay haddana dhibkaasaa jiro mararka qaarna waxaa dhacdo adigoo jooga guriga mise mobile dabla-aan mise wax kaa noqdo inaa welwel iyo cabsi cabsi camal dareemaysa
saameyn weyn leh dhibaato badan leh taleefannada horta way ba aragaysaad oo walaalkii Romus asxaabtana jirt oo taleefanka mashquul sanad oo jadwalkii meel markaas leenkooy leenkooda sheekaysanay qof walba taleefan sheekay mashquul sanay way ba aral lahayn aan horta diraygeelo weelo lahayn anti taleefan oo qadanba hawada lagu saara hadana kaasan TikTok nabi faa'iido buu leeyahay anti badan oo walba si asiga dhigto way hadii aad oo faa'iidada aad isticmaal dhanka faa'iidadana faa'iidadii leey hadii aad dhanka ka saarad aad bastoon ka saari weyn kan leey ma aragaysaa qof geek dhuma shaqo shaq kama qanaay waqti uu sjaans nasad lahay taleefanka mashquul sa ilaa lisaad daba saax ka jeeda may ba aragaysaa qof oo asuuna jaddad yar leh oo ku isticmaalo ee hadana anti yaris marsi qof isu wacdaan isku fada wacdo tartiib si meelis ku dhaw filibsi uu isticmaalo marsi saar lahay anta badan ka saaraysa badan hadda mudooyinkii ugu dambeeyay bulshada Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwa si dhow saaxiib loo noqda isticmaalka baraha bulshada isla markaana ay sabab u noqoto inay ka kala mashquulaan waxyaabo badan maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa go'aan ka soo saartay kiiska markab dhuxul siday oo la sheegay inuu golaansho ay siisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi-Casiis Saciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay kiis la xiriiray markab siday dhuxul kaasi oo la sheegay inuu golaansho ka haystay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya arinta oo sababtay in shaqada laga joojiyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Saciid Muuse maxkamadda sare ayaa soo saartay go'aan ay ku sheegtay inuu la xiriiro kiiska markabkan siday dhuxusha go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa hadda lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya aysan wax lugu ku lahayn wax qalad ah oo la xiriira kiiska markabka dhuxusha sidoo kale lama helin wax cadeym ah oo muujinaya in markabkan uu ogolaansho ka helay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ama hay'adaha ay quseeyso arintan si dawladda Cumaan ay u sii deyso markabkaas oo dhuxul siday sida lagu xusay bayaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Cumaan bishii May ee sanadan ayay ahayd markii shaqada laga joojiyay wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse kaasi oo lagu eedeeyay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku lug leedahay kiis markab dhuxul siday ka oo la sheegay in lagu qabtay waddanka Cumaan waxaana arintaas ay ilaalisay hadalheyn badan iyo sidoo kale guux ka jira hay'adaha dawladda oo la xariira in hay'aduhu ay ku lug yeeshaan kiisas la xariira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin intii ay jirtay xukuumaddii xilgaarsiinta uu hoggaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble sida muuqata maxkamadda sare ee dalka Cumaan waxay shaaca ka qaaday inaysan helin wax cadeym ah oo la xariira in wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ay ogolaansho siisay markab siday dhuxul ka oo la sheegay in lagu qabtay qaybo ka mid ah dalka Cumaan sidoo kalena warbaahinta loo dusiyay xogtiisa arinta oo keentay in shaqada laga joojiyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha dabagalka cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka digay in dhaqaale laga sameeyo dhoofinta dhuxusha iyo sidoo kale dabargoynta dhirta Soomaaliya taa oo mararka qaar sababta abaaraha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee ka jira gobolada Soomaaliya halkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa raadiyo kulmiye markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka farxiyad waxa ugu muhiimsan ugu yaraan laba qof oo falastiiniina ayaa ku geeriyooday halka 12 kale ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada yahuuddu ay weerar ku qaadeen xaafada deegaanka waa xaafado ay deganaayeen dad shacab ah oo xaafadahaasina ay ka mid yihiin Naples oo dhacday daanta galbeed oo dhulka xoog ay ku haysatay yahuudda sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka falastiiniinta labada qof ee geeriyooday ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamuud Caziizi oo 25 jir ah iyo Jamaal waana Cabdiraxmaan Jamaal oo isaguna ah 28 jir guud ahaan warka dhowr aad kala socoteen raadiyo kulmiye maanta waa inaga intaa.